بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وحي نص عدي ان باورس اوف كومبلغس نمبرس ان بولفوم سيدا لوجي بارو كومبلغس نمبرس يغو بولفوم وقال يغو نرسا ركتانجل وقال ما صورد غانا ان حيسادا حيسادا كوري سيوح صوتا لفكرنا فورمولا دي واعطان فورمولا دي امتا محالي اللي قدولي يا مركا هدي سر الاجت هاي 1 ماينس اي فاين سيد باور فور بالي اللي قدولي يعني انت نو افر تشير لأسكول وفطي يغو قران ركتانجل وفو يغو قران ان بولر Let's start it. Imkaad waxa inuu iska bilaabay shaqadeena waxa soo qaadanayna ee maxaan lahaday set waxa leegtay ma leeyahay 1 minus i ay noo leegtay set power 4 hadoo maxay noo leekaan samarka inta afar jeer la isku dhuftay 1 minus i into whole power 4 is equal to inta hadaba waxa weyn inaan kala jibino waxaan leeyna 1 minus i iyo whole power 2 iyo 1 minus i power 2 سلبا والفور بين انتم كل شيء لا بد ان ادبن سوسول فاينا لكن بعد واحد حسبنا اي 1 ماينس اي سكوير بان لو تشير سكوير فاينا حن قرا marka سلبا والفور اي 1 لو تشير سكوير فور وا 1 ماينس اي لو تشير سكوير فور وا بلس اي سكوير هكا ودا سوت مر مانيا واحد سكوير فتان 1 اي ماينس اي سكوير فور ماينس اي ماينس اي ان لو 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 كلو فور وا ماينس 2 اي ان ارديو i square maxay noo soo baxaysa i square minus 1 baynoo la fiid kan isaga jibaar meen oo kan wuxuu soo baxay baynu ku qiyaas qaadanayna insha Allah kan dambe isiga sidii san soo qaadana waa i square waxa weyn waa 1 minus i into whole square halka waxay noo imanayaa maxay minus 1 baynoo imanayaa halka waxay noo soo baxay marka 1 minus 2 i ay minus 1 baynoo soo baxayte i square baa minus 1 noo la fiid times into the volume of energy per sidan soo qaadanayna 1 minus i into whole square wareeda 1 ka iyo 1 ka saysna baxay then waxaan oranayaa set power 4 is equal to halka markay minus 1 iyo minus minus 1 iyo minus 1 ka 0 noqdeen 0 iyo minus 2 ay ka jaro minus 2 i umay haye inta nabaxay noo soo baxay markaa hadii 1 minus i square noo soo baxay minus 2 i kama maxay noo soo baxayaan minus 2 i noo soo baxaysin minus 2 i noo dhaha markaa minus 2 minus 2 is equal to 1 minus 4 i square or minus 2 times minus 2 f minus 2 times minus 2 plus 4 and i is equal to 4 i square maxay haysanay minus 1 bay haysanay minus 1 4 equal to minus 4 halka waxaan ku dhiganay in i power 4 i power 4 marka rectangular form loo qoro in minus 4 soo baxayso maxay naga dhiban marka inaan u qorno hadana rectangular form inaan u qorno ayay naga dhiman in aan border form qorno naga dhiman border form bay inuu qorna dan way inuu jibaarna marka insha Allah hay no soo baxa hay no haysana hadaba waxay haysana b da set equal 1 minus i bay haysana ardayo a di waa maxay waa 1 b di waa maxay waa minus 1 way halkaas hor galo tahay b di b di i di hor galo tahay waa minus 1 way marka r bay la soo baxaynaayo r maxay noo leekay r waxay noo leekay a square plus b square dadna m han qaadana 1 square plus minus 1 square ilaa ay hor galo minus 1 oo qorsoon 1 laba jeer isku dhufaa 1 minus 1 laba jeer isku dhufaa plus 1 labadooda isu geey maxay noo soo baxay radical 2 ay noo soo baxay r way noo hayna waxaan u baahanahay hadaba argumentkeen angle kii baan u baahanahay argumentkeen muxuu soo baxayaa waan idin leeyahay inteena waxba soo saari wariyare harto waxaad ii sheegtaa waaxdu ku dhacay foomkeegu qoran yahay foomka uu qoran yahay waa a minus b i hadii a ay balas tahay b duna ay minus tahay tii waxa farad ku dhacay baa marka waxa inoo habboon in isticmaalo maxay inaan cos isticmaalo ay aad inoogu qurux badan maxaan la hadba marka imka argumentkeena theta wuxuu leeyahay cos inverse 0 bound n cos inverse a divided by b a dani waa maxay waa 1 a divided by r bound cid r na waa maxay waa radical 2 danka waxaan ku haysanaa 1 divided by radical 2 1 divided by radical 2 maxay noo leeka in badan baan soo aragnay 1 divided by radical 2 waxay noo leeka maxay een waxay noo noqonay radical 2 divided by 2 bay noo noqonay een radical 2 divided by 2 maxay noo leeyahay 45 bay noo leeka laakiin waxna weyn ku jiraa waxa ku jira wax noqon samaxay tii waxa noqon samaxay waxa afraad baan noqonay
احنا وعيام كتيت وحلاقيها بغيري احنا لقى شري 45 وايم صم 315 اوكي اوكي ان محامه كان سمينا دي واحد نقرنا كومبلكس فورم كاني بولر بن كرو قرينا ار ار 10 هاي لاك تايم ورا دكتو تايمز كوس 150 ام حجه 315 ولي واحد يرق روح بدل 315 كان دينو بدل لك ورما 315 بدل لك ورما باي ديفال بي 180 315 لبدا محاي كما فاكتور نقونيا بقول يس ديتن يس صدح بقول يس شني تبين يس كي اوغو وين رادينا ادين ودا قايبنو 315 فدان صدح قايبيو 1 راح هنا صبحي مخي 3 1 كان لا سودك وما قايب سمو 0 لمرك 1 كان سودك 1 كان لا سودك وما قايب سمو 5 لمرك مركا 0 بان طلعنا ما قايب سمو 0 بان طلعنا هكا صبحي هنا صبح سمرك 15 محاو سينا مركا 5 105 halka hadan saddex u qaybino waxaan noqonaysaa lixdan halkaan noqonaysaa 105 hadan qaanay 105 anoo qaybina saddex halka hadan tiri u siino waa 9 waa 1 waa 5 35 dan saddex aanu siiyay ama waxa soo baxday 20 inta isku dhufo 3 times 3 waa 9 waa 45 waxaan ka soo qaybsan marka waxaan oranayaa xagga 45 u qayb ka 45 kan qayb inuu hayno saare 4 bay noo saare xagga 45 qayb maxay noo saare 7 bay noo saare waxaan oranayaa 7 by divide by 4 ay noo ka raan 7 by divide by 4 bay noo ka raan okay marka xadana r times cos 7 by divide by 4 plus I sin 7 by divide by waraadan intaasay ma haysina iyadoo bulur form qon hadaba maxaa laga doonayaa set power 4 balan therefore set power 4 is equal to maxaa loo gaadhay qaacidada halka ay waraadan hadaba taas ay tahay magaran saayeen halkaas m tahay halkana waa m by unity halkana waa m by unity halkana waa m by unity imkan ka waxa hayno maxaynu haysanay imkan ka waxaynu haysanay m tin 4 baan haysanay halka xarun set power 4 ka maxaan ku jibeelana 4 bin ku jibeelay. Okay, times la cos kana waxaan ku dhufanaa 4. 4 times 7 by divide by 4. 4 times 7 by divide by 4. Plus I sin 4 times 7 by divide by 4. 7 by divide by 4. Okay, maxaan sameynaa marka? And set power 4 is equal to marka kan waxaan qori karnaa square root of 2 maxaan qori karnaa 2 power 1 of 2 aan qori karnaa dadna 4 jeer baa marka wax lagu jibaaliyo 4 noo lagu jibaaliyo 4 kan ku dhacay labadaba ay sabaxay 2 power 2 4 ama dadan si kale u dhigno radical 2 ay 4 jeer square root 4 halka 16 radical 16 inuu noqonayo marka xidid laga saaro 4 uu noqonayo halkan labadan 4 isku jir waxaana ugu hore waa cos 7 by plus I sin kana la midu muuqanaya labada isku jar 7 by marka hadal set power 4 waxay noo soo baxaysa inta ay noo soo baxsa iyadoo u qoran in polar form hadaynu sii wadna inta ay minus 4 bay noo laagto wareen inta maxaan ogaan sahay minus 4 bay noo laagto 7 by mid badalsa insha Allah en marka waxa weeye power isku ma iyagu power isku ma adka qaacidadu ma samaysan insha Allah hayno gudiman waxaan nadaahaa 10 10 ka insha Allah markay qaadan doona xisidoon ka inuu joogto intan xisidan xisidta xigta kulmi doono wa maxamed calaadana leh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh